kulanti wanaagsan xiyaartana meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada muqaalkan waxaanu kaga hadli doonaa maanta 12 laacib hadii waa 12 laacib oo aan ku sheegi doono inay ka soo barbar ciyaareen Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi oo maaha kaliya Cristiano mana aha kaliya Messi oo waxay ka soo barbar ciyaareen Ronaldo na way la ciyaareen Messi na way kala barbar ciyaareen ma rumaysan doontid inta aan ku sheegayo hadii aad ku cusubtay fadlan subscribe saar dadkiina hore gambaalka furto sidoo kale si share garee saaxiibadina la wadaaga like na nagu dhiirigeliyo wana maadsantiin tabaan Lionel Messi iyo Cristiano waxay yihiin laba haliyay oo aadagtay kubada iyagoo kale inay soo maraan bal waxay tirtireen wax kasto oo ay sameeyeen hadii uu noqon lahaa xidigii markaas lagu yaqaanay kasoo qaad xitaa ninka la yiraahdo Maradona ima Pele ima Romario ima Ragacalo Ronaldinho waxaaba soo water trains markana magacyadoodu ay ku qoreen waliba xarfa ka kooban dahab sidaas daraadeed doon iyo waliba ninka la yiraahdo Messi waxayeen xidigo ka duwan kuwa kale marka laga hadlayo 12 koodo xidiga aan ugu horeeyaan soo qaadanayna waxa weeye xidiga lagu magacaabo Gabriel Henze Gabriel Henze Argentinaskan nadiyo kubada cagta Manchester United buu isagu markaasi Cristiano Ronaldo kula soo ciyaaray isla markaana waqti United ay ka casanayd isla markaana ajeeb ay ahayd waqtigana waxa uu ahaa waqti nadiga kubada cagta Manchester United laga cabsan jiray Cristiano heesteen oo aad iyo aad u ajeeb ah sidaas daraadeed waxa uu ahaa marka ninka Gabriel Henze xidig ajeeb ah oo qalaa oo aad looga baqo sidoo kale xulka qaranka waddankaasi Argentina ayuu xidiga mataana kula ahaa isla markaana wuxuu ahaa mid ka mid ah xidigaha ugu haleysta badnaa xulka Lionel Messi ayuuna ka barbar ciyaaray marka xulka sidaas daraadeed Ronaldo uu la barbar ciyaaray halka xidiga lagu magacaabo Messi na xulkiisa isagu la ciyaaray ima Carlos Tevez Tevez waa taqaanano xidiga ajeeb ah samarkana Cristiano waa ay ku joogeen kooxda kubada cagta ay wada joogeen Manchester United samarkana sanadkii 2018-2019 waxay ahayd waqtigii Champions League aad u jeedeen oo markaa inay wada qaadayeen sidoo kale waxaad ogeedeen adiga kubada cagta marka Manchester United ninkan qisada uu ka sheekay Ronaldo oo ka yaabay xitaa subax kasta uu taagan yahay tababarka samarkana wuxuu yiri 3 saacadood aad timaad hadda toddobaad timaad waqti walba aad ku arkaysaa ayuu leeyahay Wiliba ninkan Carlos Tevez ayaa isagu waxa uu xulka qaranka waddanka Argentina kula ciyaaray ninka la yiraahdo Lionel Messi sidaas daradii isagu waa Argentinees Carlos Tevez marka nadii kubada cagta Manchester United uu u ciyaaray Ronaldo marka halkaaba iskala barbar ciyaareen waana meesha la leeyahay Cristiano iyo Tevez halka iyagu ay ku mataanobeen xulkuna maadaama ay marti ku ahayn sidoo kale waxaan ku sheegi doonaa xidiga la yiraahdo Henrik Larsson dabcan waxa aad idaabtaa maxay tahay xidiga nadii kubada cagta Barcelona uu ciyaaray nadii kubada cagta Manchester United uu ciyaaray xulka waddanka Sweden uu ciyaaray laakiin waxa uu baalay inaad ogaatid isla markaana ninka la yiraahdo Larsson Manchester United inta uu sanmaan ka hor Barcelona buu soo ciyaaray waliba balaayo uu ku ahaa sidaas daraadeed ninka Lionel Messi waqtiga isagu balaayo buu ahaa waa daayiraayo marka wuxuu kaga barbar ciyaaray xulka nadii kubada cagta Barcelona xidiga la yiraahdo Larsson kadib ayuu Manchester isagu soo aadayo marka ninka Cristiano Ronaldo ana 2007-2008 ka hor intaan la gaar 2006 markii uu United isagu imaanayo Barcelona isagu soo kasoo tagay kadib ayaa Sir Alex Ferguson keenay Ground Call Trafford halkaabay kaga barbar ciyaareen oo ninka Ronaldo la yiraahdo iyo waliba ninka kale marka Larsson maniga ajeeb ah soo sameeyay xidiga hadaan ku yiraahdo ka warran Gerard Pique oo aad taqaanaan Gerard Pique oo aad taqaanid ayaan ku leeyahay Messi oo ka barbar ciyaaray ninka Ronaldo oo ka barbar ciyaaray ha Messi haddu ba ka barbar ciyaaray taas uma baahnid sharaxaad dheeraad laakiin waxaan ku sheegayaa ninka la yiraahdo Gerard Pique oo aad taqaanid nadii kubada cagta Manchester United uu soo maray ha Manchester United buu soo maray samarkana ninkan nadii kubada cagta Manchester United markii uu isagu soo maray waxa uu ahaa waqti uu aad u daayarayo ka hor inta uusan Saragoza aadin kadibna nadii kubada cagta markaas iyadu Barcelona uusan ku laaban laakiin nadii kubada cagta ee Manchester United ayaa markaas xidigan isagu safkeeda ka tirsan waa ogeedeen badhacdadii Roy Keane iyo taleefankii iyo waliba ninka markii uu daayaray Roy Keane awoodiisa uu ka hadlay Gerard Pique marka wuxuu isagu sheegay marka in labada xidig ay ku barar ciyaareen hata aragtiisa uu marka dhiibtay cid fiican iyo waliba marbaan maaragtay XX ka diyaarin doona hadii uu Rabiraali ka noqdo oo iyagu xidiga marqaatiyalka ay ka hadli doonaan hadaba markaasi xidiga la yiraahdo Ronaldo wuxuu ka barbar ciyaaray Manchester United 2008 oo weeyay markii uu isagu Barca ku biiriyeena Messi ayuu ka barbar ciyaaray marka sidaas ayay labada xidigba marka ugu barbar ciyaaray ninka la yiraahdo
جيرارد بيكي حديق اللي يرادو دي ماريا إساقو عويا حديق هاليسا استمر كانت ديلايا نادي كوبا دعاك ترمريدنا وكو هاليس بدنا حتى حوغا وحد مداتي دي سوح بدين ولمي لكن ريال ماركي وكبا برعياري كريستيانو وحوا حديق آدي آدو هاليسا سلامر كان وادو قدين وحاو سمين جيري بحديقا نيكا نمبر كلابيل باتنك وقادن جيري ريال مدريد ايا لغول لي هاي نادي كوبا دعاك تاي ماركا ريال دي هالكا وكلا برعياري كريستيانو حولكا قران كوادن كاس ارجنتينا حولكا تانغو وكلا بربر عياري نيكا لدالوين المسيحيتا كوبكي الدنيا دي وقودن بي وحو هاميد مركز ساقو كوبر برعياري ماركا واكا حديقا لي رهدو قاراي ساقو نحويا حديقا لأو عجيب استمركا نانسالين نادي كوبا دعاك تا مدريد ايو كميدا حديقا مركز وقتي رايو ساقو رونالدو مدريد كلا عياري لكن حديقا لي رهدو ميسي هالكيبو كلا عياري حولكا قرانكا ودنكا أرجنتين طبعاً واحد قرية مدريد مدير بوقاته وبلو رونالدو ولي واحدة مركي اللغو بلاوي نمبر كتدباد يساقو رونالدو كموسم بلاوان مركي ويماني ناديكو بداعي تريا مدريد لكن حكو بلاوي نمبر كسيالات صوبتو نمبر كتدباد وحايستي نينك اللي رادو راول كونزاليس ياس درادد ناديكو بداعي تريا مركا مدريد وحلو قول ليها رونالدو إمانشيسي فرقي مركاسي أيو سمية ستوك الحدي قارين يساقو هوا وقتك هالكا يجوغ هالكا حلقة قرنك ودنك أرجنتينا نينك ليونيل ميسي أي إساقا بربر عيارين فرناندا غاغو نينك ليرادو أيا وحال قول ليهاي حلقة قرنك ودنك سي أرجنتين أيو إساقو ميسي كلا بربر عياري هالكا كريستيانو إساقو ها ميد مركاسي كلا بربر عياري لابيتو انك حديق وحيين حديقو عجيبا سلامر كان سالنين oo xulka qaranka wadanka Argentina Messi kula ciyaaray sidoo kale ninka Ronaldo ayaa Madrid kula ciyaarayo labada xidib boo la ciyaaray sidoo kale Paulo Dybala nadi kubada cagta Juventus boo ciyaara hadaba isla wada ciyaaran Dybala waxa uu tiin Argentina kulamo badan boo la ciyaaray marka Messi sidaas daraad Paulo Dybala waxaan dhigi karnaa xidigan inuu yahay xidig markaas isagu cajiib ah laakiin labada xidigba markaas isagu aragtiis buu ku dhiibtay insha Allah barnaamij gaar ah ayaan ka deyn doonaa oo xeekisa sidoo kale marka ninka Messi iyo Liverpool Ronaldo la barbar ciyaaray sidoo kale xidiga la yiraahdo Gonzalo Higuain xulka qaranka wadanka Argentina wuxuu isagu saaxiib kula ah ninka la yiraahdo Lionel Messi isla marka ninka lagu magacaabo Saruq Madeira ama waa ninka jasiirada Madeira lagu naanayso Cristiano ayaa lagu leeyahay isagu Higuain Juventus ayuu ka barbar ciyaaray marka misalna Andre Gomes atagana Andre Gomes nadi kubada cagta markaas iyo Everton baad jooga Barcelona iyo kulan barbar ciyaar ninka leeyahay Messi xulka qaranka wadankaasi Portugalna Cristiano Ronaldo iyo kulan barbar ciyaaray waliba sanado markaas isagu dheer ayuu doonay Barcelona uu sii joogo laakiin Barcelona waa taageerashadu waxay ku noqdeen kuwa naxariis laawayaal markaas dhagaha ay uga qeyliyeen ninkii waxa la arkay ordkiisa jabsaday xitaa ma aragtay wuxuu ku nastay Everton uu ku nastay xitaa gudaha wadankaas Ingiriiska gudaha wadanka Spain xitaa ma uusan ku nasanno oo fursad looma siin Deco waa taqaanin Deco ninka cajiibka Messi Barcelona buu kala soo barciyaaray Ronaldo waxa uu ka qaran ka wadanka Portugiiska bay sanado ka boor barciyaarayeen saas daraad xidigan waa xidig kale marka cajiiba baniga cajiiba ka sameeyay garoomada kubada cagta samarkana Deco waa taqaanan sidoo kale ninka Messi iyo Ronaldo ayaa lagu leeyahay ee xidigaasi marka Nelson Semedo ayaa ka mid ah xidiga nasiibku yeeshay markaana xidiga kale ka nasiib badan in marka iyagu Ronaldo iyo Messi la ciyaaraan Ronaldo xulka qaranka wadankaasi Portugiiska iyo Nelson Semedo kula ciyaaray Messina hadda iyo Barcelona kula ciyaara xubintan 12 leeda wanaagsan inta bishaaro dadweyno idinkuna bil khayr ino dhaha waxa la idin kugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka macrad makka carwatii ugu quruxda badnayd ugu weynay dalka suuudiga waxay idin haysaa dhamaan dharka qaybihiisa kala duwan sida duruucdii asliga ahaa baatiyada qaybihiisa kala duwan shaararkii ragga shaalalkii waxgaradka macaawiistii ragga imaamadihii ragga haka tagina halkaas waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sareeya lagu tilmaamay keyboardari uu ku soo jiitay hodan caraftiisana gaartay 5 qaaradood ee dunka dukaankan waa dukaan dadka u dhaxay waa dukaan fiican dad fiican ba jooga wiilkii odaga shaqeynaya labadaba way is dhaleen waa wiilkii aabihiis waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago runtii dad walbana waa og yihiin waa soo dhaweynayna maadaama hawshana wax kala qayb qaadanayna soo dhawaada leh dukaan haya dukaan ku soo dhawaada waa kilo 7
وعبد الرحمن يويل كيسا وما باهندين اعتمادين وحا وقوف لنين اد وعديد حتى هدي اد جوكتيد ماشا وقوفك شان تقاردوت قد بدلب كاغا وكليا مع عميس شرفت له سي شرف لبا ايدين سودوين انا اي عزي دلبك عدد ري يوروب تهين دلبك بعد نسيين اسان اونلاين با ايدين كسو درينا عدد دادك ودك جوغة تهين سعر جبر اخلاق كجرتو ايان ازيسيننا soo dhawaada magaciigu waa Mowlid Cabdiraxmaan Maxamed dhamaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhawaynaynaa waxaan u diyaarinay macawisihii dharkii shaalalka ahaa barfoonyaashii dhamaan ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhawaada dukaankan insha Allah waxaan ugu soo dhawaynaynaa gacmo furan wixii faahfaahin kale xiriir ciwaanada shaashada ku qoran وعطيه يسار